casharkan oo casharkii labaad wuxuu la socdaa casharkii koowaad oo ka hadlay solar energy ama tamarta solarka. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa waxa la yiraahdo solar charge controller. Systemka aan ka hadalnay wuxuu ka kooban yahay solar panel. Solar panelkaas oo ka helayo tamar ama iftiin ka helayo qoraxda. Iftiinka ayuu wuxuu u bedelaa wax tamar ayuu u bedelaa ama energy ayuu noo bedelaa. Energygaas ka yimaado solar panelka waxaa maamulaayo waxa loo yaqaano solar charge controller ama qoraxda danabkeeda qiyaasa. Shaqadiisu waxay tahay in uu maamulo danabka ka imaanayo ama tamarta ka imaanayso solarka. Tamarta ka imaanayso solarka waxaan ku keydinaynaa bateri. Baterigaas shaqadiisu waxay tahay danabka in uu noo keydiyo si markaan u baahano aan u isticmaalno. Haddii aysan jirin solar charge controller aysan jirin oo aad ku xirto solar panelka aad straight aad ku xirto bateriga, waxaa dhacayso dhibaatooyin ayaa dhacayso. Dhibaatada ugu horreysa waxay tahay solar panelka charge-ka ka yimaado bateriga ayuu buuxin karaa, oo markaa waxaa dhici karta bateriga qiyaastii loogu talagalay inuu overcharge noqdo oo baterigaas dhaawac uu gaaro. Tan kale dhici kartana waxay tahay haddii habeenkii la gaaro aysan qorax aysan jirin, iftiin aysan jirin, waxaa dhacayso bateriga quwaddii uu storegareeyey ama tamartii uu storegareeyey in ay ku laabato solar panelkii ay ku laabato. Markaa solar panelkii waxaa laga yaabaa in uu kululaado ayaa laga yaabaa, maadaama uu ka samaysan yahay silicon substrates, waa uu kululaanayaa. Markaa wuxuu sameynayaa tamarta ka timaada bateriga ayuu isticmaalayaa. Markaa waxaa dhacayso baterigii in uu dhammaado, uu gaaro meel aad iyo aad u yar uu gaaro, oo markaa baterigii uu discharge noqdo oo dhaawac uu gaaro. Markaa kuma aan xiri karno solar panelka bateri straight, kuma aanan xiri karno solar chargerka. Markaa shaqadiisu waxay tahay in uu kontrolo tamarta ka imaanayso solar panelka, markii aan u baahnana uu buuxiyo bateriga, markuu bateriga buuxsamana uu ka saaro inuusan dabka uusan u gudbin bateriga. Bateriga shaqadiisa waxay tahay in uu nasiiyo tamarta aan u baahanahay. Tamarta waxaan u bedelan karnaa AC ayaan u bedeli karnaa, maadaama bateriga uu nasiinayo DC direct current, waxaan u bedelan karnaa AC. AC-gana markaa waxaan isticmaali karnaa waxyaalo badan, ay ka mid yihiin faanka, nalka, waxyaalo qaarkood. Solar charge controller-ka naftiisa wuxuu ku siin karaa waxa la yiraahdo DC load, oo ah direct current. Misal, hadaa qabto aalad ku shaqeynayso DC ama nal ama fan ama waxyaalahaas oo kale, asagana waa aad ku xiri kartaa. Marka shaqada ugu weyn uu solar charge controller-ka uu qabto waxay tahay inuu bateriga ka ilaaliyo overcharge ama discharge protection waxa la yiraahdo, inuu ilaaliyo. Tan kalena wuxuu qabtaa control of loads, wuxuu ilaaliyaa loadka aad ku xirayso, systemka aad ku xirayso, oo ay ka mid yihiin aaladaha aad isticmaalayso, ama ha ahaato fan ama waxa ahaato. Markii ay tamar badan ay ka qaataan bateriga, in uu solar charger-ka uu ka xiro, ka furo systemka, si bateriga uusan u gaarin low voltage, uusan gaarin oo dhaawac u gaarin. Marka shaqadaas ayuu qabtaa solar charge controller. Solar charge controller-ka wuxuu qabaa saddex stage ama saddex marxaladood uu ku charge gareynayo bateriga. Qaybta ugu horreysa waxaa loo yaqaanaa bulk charging. Bulk charging marka uu galayo solar charger-ka wuxuu fiirinayaa bateriga inuu ever yahay iyo inuu charge leeyahay. Hadduu ogaado bateriga inuu empty uu yahay, uusan qabin wax charge, waxa uu sameynayaa korontada ama danabka ka imaanayo solarka ayuu wuxuu sameynayaa uu kordhinayaa, wuxuu gaarsiinayaa meel constant ah ayuu ka dhigayaa, yacni meel aysan isbedelayn. Markaa waxaa dhacayso korontadaas bateriga galayso ama charge-ka galayo wuxuu awood u sameynayaa bateriga voltage-kiisa inuu kaco, oo ah line-kan blue-ga ah. Markii bateriga voltage-kiisa uu gaaro 14.4 ilaa 14.8 uu gaaro, solar charge controller-ka wuxuu ogaanayaa bateriga inuu gaaray meel charge-kii loogu talagalay ama lagu program gareeyo. Markaa solar charger-kii wuxuu isu bedelayaa stage-ka loo yaqaano absorption stage ayuu isu bedelayaa. Absorption stage solar charger-ka wuxuu sameynayaa korontadii ayuu hoos u dhigayaa, maadaama baterigii uu charge uu noqday 80% ilaa 90% baterigii charge ayuu yahay. Markaa wuxuu sameynayaa korontadii oo red line-ka ah
ayuu hoos u dhigaya, laakiin voltageki meeshii ayay joogaysaa. Markii ay voltageki ilaa 90% ay gaarto meeshii loogu talagalay, solar chargerka wuxuu galayaa stageka saddexaad oo loo yaqaano float stage. Float stageka wuxuu sameynayaa korontadii ayuu dhimaya oo wuxuu ka dhigaya heer hoose ayuu ka dhigaya, oo waxaa loo yaqaanaa trickle charge. Marka voltagekiina way soo dhacaysaa oo waxay tegaysaa ilaa 13.5 ilaa 13.8, marka batterigii waa fully charge waaye, yacni charge loogu talagalay ayuu gaaray. Marka taas ayuu ku haynayaa batteriga 90% ilaa 100 ayuu wuxuu sameynaya mar alla matku battery voltagekiis hoos soo dhaco, korontada ayuu constant ka dhigaya. Marka stagekaasna waxaa loo yaqaanaa float charge stage ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan waxaan ku program gareynaynaa solar chargerka ayaan program gareynaa. Batteriga aan isticmaalayno waa Mighty Max, quwaddiisana waxay tahay 12 volts weeye, waa 35 amp hours, taana waxay ka taagan tahay 35 amps per hour, saacaddii wuxuu ku siinayaa 35 amp, ampna waa korontada wax lagu cabiro. Batteriga wuxuu leeyahay fuse ayuu leeyahay qaybta blaska, taasna waxay tahay inuu batteriga uu ka ilaaliyo in uu qalad galo. Haddii qalad systemka uu galo, fuse-ka ayaa protect gareynaya batteriga iyo systemka oo dhan. Blaska wuxuu imaanayaa connector-kan, connector-kan wuxuu ku xirmayaa solar chargerka, blaskiisa ayuu blaska ku xirmayaa, sidaa ujeedaan. Blaska soo socda wuxuu ku xirmayaa solar chargerka blaskiisa qaybta batteriga. Miniska oo solar chargerka batteriga qaybtiisa wuxuu ku xirmayaa bluegan, bluegasa ujeedaana wuxuu ku xirmayaa negative-ka ayuu ku xirmayaa oo batteriga. Marka sidaa kale ujeedaan, waxaan ku xiray solar chargerka loadkiisi plus iyo minuski, waxaan ku xiray voltometer, voltometerka negativekiisa iyo positivekiisa ayaan ku xiray si aan u ogaado loadka voltagekiisa, si aan u ogaado. Solar chargerka wuxuu leeyahay saddex button ayuu leeyahay. Buttonka ugu horeeya waxaa loo isticmaalaa in aad ku program gareyso systemka, waxaana loo yaqaanaa settings or menu. Buttonka ku xigo waa plus, oo markaa aragto nambarka inaad korgeyso ayaa ama aad kordhiso ayaa u isticmaalaysaa. Buttonka saddexaad waxaa waay minus, markaa aragto nambaradan inaad hoos aad geyso ama aad yareyso ayaa loo isticmaalaa. Buttonkan waxaa kaloo loo isticmaalaa loadka, waxaa loo yaqaano haddii aad ku xirto aalado, aad ku xirato plaska iyo minuska DC-ga, haddaad ku xirato meeshan ayaad ka damin kartaa. Tusaale ahaan, haddaan batteriga haddaan ku xirno voltometerka, haddaan ku xirno solar chargerka loadkiisa, waxaa arkaysaa inuu akhrinayo 13.10 volts inuu akhrinayo. Haddaan bushgareyno, waxaa arkaysaa wuxuu akhrinayaa zero, almost zero volts ayuu akhrinaya, sababtoo ah waxaan sameynay loadkii ayaan ka furnay solar chargerka. Marka solar chargerkii wax aalada ma uu siinayo quwad. Haddaan daaro mar labaad, solar chargerkii loadkii wuxuu siinayaa voltage iyo current ayuu siinaya. Marka laba shay aa loo isticmaala, marna inaad nambarka hoos geyso, marna inaad damiso loadka ku xiran. Haddana solar chargerka waxaan ku program gareynaynaa saddex voltage oo important u ah batteriga sida uu shaqeynayo. Tan ugu horreysa waxaa loo yaqaanaa float voltage. Float voltageka waxaa waaye voltageka uu ku charge gareysmaayo batteriga markii uu buuxo. Marka taa waxay tahay 13.7. Discharge reconnect inta aanan u tegin waa inaan sharaxnaa. First of all, discharge stop wax la dhaho. Batteriga markaa isticmaasho wuxuu isticmaalayaa koronto iyo voltage ayuu isticmaalayaa. Marka batterigii waa uu dhammaanayaa marka uu gaaro 11.3. markii uu gaaro batteriga waa meesha u dambeysay oo uu ku noqonayo discharge uu ku noqonayo. Haddii aad kasii hooseyso nambarkaas, aad kasii hoos mariso, aad iska isticmaasho, batterigii waa uu ka halaabayaa, mustaqbalkiisii ma uu fiicnaanayo. Marka waxaan ku program garayn doonaa, aan leenahay 11.3 volts markuu gaaro voltageka batteriga uu gaaro, solar chargerka waxaa samaysaa stop, oo macnaha wax dambe oo quwad aad siisaa
load ma jiro oo haddii ay ku xiran yihiin aalado aad isticmaalayso ama nal ama waxaad isticmaalayso waa ay damayaan. Marka discharge reconnect asagana wuxuu noo sheegayaa markii batteriga oo aad jaarji garayso maadaama uu densanaa markaa 11.3 uu gaaro, maadaama uu densanaa waxaan leenahay solar connect solar chargerka waxaan leenahay discharge reconnectiga waxaad ka dhigtaa 12.6 ka dhig. Yacni markaa waxay tahay batteriga markii uu charge garaysmo uu soo gaaro 12.6 uu soo gaaro waxaa samaysa systemkii daar, taana waxaa kaloo loo yaqaana load on, daar systemkii loadkiisi daar. Kanna waxaa loo yaqaana load off oo macnaha dami systemka loadkiisi dami. Marka labadaas waa important. Haddana waxaan ku program garaynaynaa float voltage-ki oo ah 13.7. Markaan riixno meeshii aan tagno wuxuu noo sheegaya batteriga chargekiisa floatka. Markaan riixno hadda wuxuu joogaa 14 volts ayuu joogaa. Waxaan rabnaa inaan tagno 13.7. Markaan waxaan garaacaynaa calaamada hoos. Markaa wuxuu tegay 13.7, haddana waa riixaysaa saddex sekond, hadda wuxuu tegay 13.7. Marka float voltage-ki waa 13.7. Waxaan rabnaa inaan sameyno discharge reconnectiga oo ah 12.6. Marka waa riixina, hadda wuxuu joogaa 12.3 ayuu joogaa. Marka waxaan sameyneynaa kor ayaan aadeynaa, hadda waxaan tagnay 12.6 ayaan tagnay. Markaan riixinaa 3 second ayaan riixinaa. Marka programka waa la program gareeyay. Tan u dambeys aan sameyneyna waxay tahay discharge stop, kaasna markaa riixdo laba mar aad garaacdo wuxuu kuu sheegaya hadda 10.7. waxaan rabnaa inaan tagno 11.3. marka riix 3 seconds, marka waa kordhineynaa ilaa aan ka tagno 11.3 11.1 11.2 11.3. marka isagana waxay riixaysaa 3 second ayaa riixaysaa. Marka taa ayaan ku program garaynay solar chargerka. Waxaa kaloo jirto haddaa sii riixdo waxaad tegaysaa wuxuu moodkiisa yahay 24 hour, iyo battery type-kiisana waa B1. Sidaas ayaa loo program gareeya solar charge controller-ka.